alaabtan oo isugu jirta shoobino bagaash noocyadooda kala duwan dawooyin ayaa kuwa dhacay waxaana laga soo aruuriyey meelo ay ku kaysanaayeen ee magaalada Garoowe. Waaxda fayadhowrka iyo madaxa arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Garoowe ayaa dukaamo ku yaala Garoowe ka soo aruuriyey alaabahan dhacay kuwaasoo ah kuwo muddo yaalay goobaha ganacsiga. Alaabta dhacday ee dukaamada iyo goobaha caafimaadka laga soo qaaday ee Garoowe waxaa lagu gubay bannaanka Garoowe. Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Garoowe Axmed Sheikh Xasan aw Muuse Mici ayaa bulshada ugu baaqay inay kontaroolaan alaabaha ay gadayaan, wuxuuna intaa sii raaciyey in baaritaan lagu sameynayo meheradaha ganacsi iyo alaabta ay gadayaan tayadooda. Waxyaalaha shoobinka ah oo dusha la iska mariyo, waxyaalo la cuno, iyo daawooyin tiro badan oo dhammaantood ahayd alaab dhacday oo magaalada Oolayd ayaanu maanta halkan ku gubaynaa una joognaa. Waxaan rabnaa marka inaan kelmado kooban usoo jeedino ganacsatada iyo shacabka magaalada. Ganacsatada waxay doonaan bahay iibiyaane, waxaan leenahay ka taxadara waxyaalaha aad iibinaysaan, wixii dhaca dadkiina ka ilaaliya, lana soo xiriira qaybta fayadhowrka degmada Garoowe. Waa mas-uuliyad weyn inaad wax iibisid oo sharciyad badan u mid diiniya iyo mid maadiya labadaba. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaad mas-uuliyadda idinka saaraan ganacsigiinna noocu doonaya ha noqdee wax la cabayo, wax la cuno, iyo wax la wax daawo ahaan loo qaato, iyo wax dusha la iska mariyo kuu doonaya ha noqdo. Waxaan rajaynaynaa inaad mas-uuliyad weyn iska saaraysaan. Maxamed Saalax Cawl, madaxa fayadhowrka degmada Garoowe, ayaa dhankiisa fariin u diray bulshada, gaar ahaan dadka ganacsiga ku jira. Waxaa lagu gubayaa dawooyin iyo raashin dhacay waa lagu gubayaa magaalada laga soo aruuriyey. Ciddii aanu ku aragno howlgalkayga anagoo wadna, waxaan dadka ka codsanaynaa inay noo soo sheegaan oo nala soo socodsiiyaan. Ciddii aanu ku qabanno waa dembi iyo xarig oo aanu la jigsanayno, iyo ganaax aanu la jigsanayno sharci adag. Marka waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan si aanu hawshaas u qabanno. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa marka inaad nala shaqaysaan. Daarnaa tiimka fayadhowrka degmada. Wabillaahi tawfiiq. Cabdixamiis Aabare, wararka telefishinka STN, Garoowe.